dooda inaad buliska dalka ka qayb qaadataan oo aan rabo inaad igala shaqaysaan inaad dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ragga aad fahamsiisaan waxaan rabaa inaan sida hore si ka duwan u dhigno doodaas oo macnaheedu waxay tahay dunida hadda aan ku noolnahay waa adduunyo aqoonta iyo dadka lagu tartamo waa adduunyo qof waliba dadkiisa uu xisaabsan yahay wax soo saarkuna uu ku xiran yahay sida aad dadkaada u howlgeliso haddii marka 150 dadka Soomaaliyeed ay gabdho yihiin annaguna gabdhaheenna aan fursad siin weyno oo 150 keliya dadka dalka u dhashay oo xaqa ku leh ay noqdaan kuwa fursada leh macnaheedu waxay tahay waxaa naga xumaanaya tartankii dunida aan kula jirnay haddii marka aan madax nahay haddii aan rag nahay xitaa lama rabo inaan niraahdo gabdhaan asxaan u samaynaynaa keliya waxaa la rabaa in la yiraahdo si dalkeennu uu u horumaro waxaa khasaba in qof walba oo Soomaaliyeed loo ogolaado inuu ka qayb qaato dib u dhiska dalka doodaas ma isla garanay haddaba marka doodi waa dooda ah marka inaad xuquuqdiinna aasaaska ah aad heshaan doodina waa sababaha sababtu waxay tahay tii aan hadda idiin sheegay oo ah inaad bulshada ugu yaraan 150 ka tihiin sababta kale waxay tahay in hadda gabdhaha iyo ragga marka la isbarbar dhigo aqoon ahaan ay gabdhuhu ragga ka aqoon badan yihiin jaamacad walba ay gabdhuhu ku badan yihiin dunida iskuul walba ay gabdhuhu uga badan yihiin aqoon ahaanna ay ka fiican yihiin saddex waa hooyooyinkii qoysku uu ka soo aasaasmayo afar meel walba oo laga shaqeeyo oo ay rag iyo dumar ka wada shaqeeyaan way ka fiican tahay meelaha ragga keliya ay ka shaqeeyaan meel walba oo gabare ay mas-uul ka tahana waxay u badan tahay in horumarkeedu uu ka fiican yahay meesha wiilashu ay mas-uulka ka yihiin shan dalkan mas-uuliyaddiisa waxaa iska leh dadka ugu badan waxaana ugu badan waa dhallinyarada dhallinyaradiina gabdhaha ugu sii badan sidaas daraaddeed ayaad waxaad leedihiin xuquuq ay khasab tahay inaad ka doodaan sida lagu gaari lahaa halkan marka waxaa la rabaa inaan shaqada laba u kala qaybino mid waa idinka oo u baahan inaad is abaabushiin dhallinyaro ahaan haddana gabdho ahaan idinkoo isu abaabulaya ma aha maanta jiilka jooga laakiin gabdhaha dhali doontaan iyo kuwa ay sii dhali doonaan sideedaba awoodda ay gabdhuhu leeyihiin codka ugu horeeya oo lagu soo celinayo inuu idinka idinka yimaado waa annagunaan idinkugu kaalmayno laakiin haddaadan idinku abaabulaynina waxaa laga yaabaa inay dhibaato noqoto ama waqtigu uu idinku dheeraado gabar walbo Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay hesho fursad la mid ah fursadaha ay raggu helaan waxay xaq u leedahay in loo tixgeliyo sida ragga loo tixgeliyo waxay laakiin khasab noqonaysaa inaa idinku abaabulantihiin idinka waxaa laydinka rabaa marka abaabulkaas aad ugu talagelaysaan inaad rabtaan inaad 150 aad ku leedihiin awoodda dalka aad qaadataan laga yaabee maanta inaan la gaarin laakiin waxaan aaminsanahay intiinaan oo gabdhada Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo kulli jaamacada ka soo baxay ama dhigta iyo inta kale oo dalka joogta oo isku xiran waxaan aaminsanahay haddaad abaabushaan inaad gaari kartaan hiigsigaas isaga si marka aad maamulka dalka qaybtiina uga qaadataan waa inaad taariikhda dunida dib u fiirisaan
ومحي سي أودي إنه أي أم وقته كو هرتو وين أبابل كين موضو لابو وإن غيبها كالدوان بلشدة آد كل ذهين عض موضة ومعنى هذا هو محي وإن جامع لها معلمين تجوكتا وبروفيسور هذا جوغا كمتين وإن كان أستاذ مجالا ذا أقوى وين أيدنكو كم النقطان وإن مالها مغمغضة أو دلكا مال والبق جبر أي كسو مغط مد وحيكو حرنتا أيدنك الدالكين وما دام أقانتي رجع يدمر كمرك الإسبر بردجا حدا أيدنكو أتصفكو هركو جرتان هل كان يفرديان دخاتير سيفل إنجنيير سوشيال ساينتيست سد قبل كلا دول وحال رواينا أقانتا سي وضطان isku dhiri gelisan oo dadka dalkan hormuudka u ah aad noqotaan laakiin waxa loo baahan yahay in dawladda dalka jirta mar walba ay ku foojignaato sidii fursad leedin kugu sii lahaa waxbarasho u khaasa in gabdhaha Soomaaliyeed kor lageeyo dhaqaale loogu daneeynaayo gabdhaha Soomaaliyeed inay ganacsigooda kor ugu kacaan shaqooyin loogu daneynayo in maamulka iyo maareynta dalka mustaqbalka gabdhuhu ay qayb ka noqdaan iyadoo dhalinyarada caqabada iska haystaan dalka caqabada ka jiro ayaa haddana idinku waxaad leedahay caqabada idinka idin gaar oo idin gooneya oo ana minsanahay inay runtii nasiib darro tahay u baahan in la idinku wareejiyo waa ogahay dalkeenu dhibaato badan uu soo maray burburkii laga soo bilaabana dalkan wuxuu ku soo badbaaday hooyooyin iyo gabdho Soomaaliyeed waqtigay ugu darnayd idinka soo mootiyay haddana wali waxaan aaminsanahay culayska ugu badan gabdho Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed ayuu ku dhacay maalintan soo gaarno in 150 awood aad leedihiin maalintaad soo gaarno in wasiirada nus idinku atiin maalinta ilaahay idinkiisan soo gaarnay idinku madaxweynaha inaad tihiin waa maalinta aan arki doono Soomaaliyeeda cusub ee mustaqbalka anigu waxaan aaminsanahay in gabdhuhu ay qaban karaan shaqo kale shaqo walba inay injineer yihiin inay dhakhaatiir yihiin inay pilot yihiin inay scientist yihiin inay wax walba oo maskax u baahan ay gabadhu qaban karto wax walba iskuul laga barto oo lagu shaqeeyana waxaan aaminsanahay inay gabdhuhu la fursad og yihiin ama ka fursad badan yihiin ragga marka ma raba inaan idiin sheego waxaan suurtagal ahayn ama been inaan idiin sheegaan idin idhaahdo dowlad baa idiin imaanayso oo idinka idiin roonaanaysa keligiin in la idiin roonaado ma aha keliya waa inaad khasab ku heshaan xuquuqdiinna waxaan kala shaqayn karnaa aasaaskii isaga ahaa si marka uu dalku idin siiyo fursad horta waa inaan soo gaarsiinaa dalka meel loo tartamo awoodihiisa iyo shaqadiisa waana dalka soo gaarsiinaa inuu leeyahay institutional dhisan hay-ada dhisan oo shaqeeya hay-adahaas shaqeeyana dadku ay shaqooyinka ku tartamaan marka ay dadku tartamaanna rag iyo dumar waxaa lagu kala baxayaa aqoonta meel aqoon lagu kala baxayaana waxaan aaminsanahay inaad gabdhaha ay ka fiicnaanayaan ragga soo ma marka idinka marka waxaad uga duwan tihiin dadka intiisa kale waxaad tihiin kuwa dowlad cadaalada ku aflaxaya kuwa dowlad wanaag ka faa'iidaya kuwa dowladnimadu ay fursadda ugu weyn siinayso maxaa marka inu hortaagan waxaanu hortaagan inaan sameyno hadda waxyaabihii aasaaska u ahaa dowladnimada oon dalka gaarsiino in qof walba Soomaaliyeed uu codkiisa dhiiban karo isagu in qof walba Soomaaliyeed uu xisbi ku biiri karo in qof walba Soomaaliyeed lagu qiimeeyo aqoontiisa in qof walba Soomaaliyeed maxaad soo baratay ama taqaanaa
وحكو هلو وأنا وحكو رادنيا تقانا انتا سيلو سمعي دالكو ثوب بانيا مركا دولد أقوم كردسان وحرف اللياشي يكو بديهين لغا إلالية دان استياشي قبيالد وحبو بانيا دالكو إن لو دمايسترو دستوركا سي دستوركا لوغو دمايسترو وحبو بانيا إن لغيه الشيوية ووت قيبسيقا خيرات قيبسيقا نوع الدولدات نوع عدالدات نوع أديك بحن إيو مقامكا مقالة مدحة دالكا iyo waxyaabo kale oo dhiman intaas markii laga heshiiyo dastuur lagu qoro wuxuu noo suurtagelin doonaa in dalku u gudbo xisbiyo siyaasadeed oo qayb ka noqon karaan oo diinana ku muujin karaan markii la gaaro in qof walba Soomaaliyeed oo madax noqonayaana codka shacabka lagu soo doorto waxa badan doonta awoodiin